waxaa ku nool madax butiga waa waqooyiga dalka Ameerika, waa meel barwaaqaa halkaas oo sanadka oo dhan rooban. Waa baal xoog badan kaasoo inta badan wax walba isku qaada, waxaana halkani ku nool makhluuqaad aad u tiro badan. Waxa uu ka mid yahay duurjoogta aadka u tirada yar leh, midaasoo dhammaan dunidani ka sii dabar go'aysa lagana helo meelo gaar. Waa madax kutiga kaasoo dunida gabaabsi ku ah. Waa meel qabow badan, taasay adag tahay in la galo. Way adag tahay in la helo waddo looga galo, waxaana inta badan la kaxaystaa doomaha. Dadkani waa saynis yahano, waxaana qarfaha iyo buuraha iyo biyahaba u dhex qaadayaan siday u soo saari lahaayeen sirta ku jirta halkani iyo makhluuqaadkan aad iyo aadka u tirada yar leh. Waxa uu ku nool yahay deegaano aad u tiro yar oo ka mid ah dunidan aynu korkeeda saarannahay. Waa dhul xeebeedka dhanka bari ee dalka Kanada, waxaana ka mid tahay halkani meelaha ugu roobka badan leh dunida. Waxay dhanka waqooyi kaga beegan tahay badda aad iyo aadka u dheer ee loo yaqaano Pacifica, waxaana u jirtaa 3 meel oo kaliya.